dagaal u dhaxay ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya iyo koox maleeshiyaad ah ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka jasiire ee duuladka magaalada Muqdisho waxa arrimahaasi isku ku hayay warkana nooga soo diyaariyay Cabdistaar Haaji Cali faahfaahina dheerada ayaa ka soo baxay dagaal muddo kooban socday kaasoo dhexmaray ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya iyo ciidamada la sheegay inay yihiin maleeshiyaad kuwaas oo degan xeebta deegaanka jasiire ee magaalada Muqdisho dagaalkaasi ayaa yimid kadib markii xeebta jasiiradda laga soo dajiyay qaas sharci daraa waxana dagaalkaasi ka dhashay qasaare kala duwan sida dadka deegaanka ay noo sheegeen goobjooga ku sugan halkaas oo lagu magacaabo Siciid Cali oo la hadlay keenan ayaa sheegay dagaalkaasi ay maleeshiyaadka uga dhaawacmeen laba ruux halka gaari looga gubay booliska Soomaaliya walaarad kula leeyahay dhiiro ka tirsan jaad soo dejiyay badda laga soo dejiyay kuwa bariiska yimid jaadkii dhaceen kuwa oo deegaanka maxawasay leeyahay iyaga isku dhacay xabad badana meesha ka noqday laba qof oo ku dhaawacantay markii dambana oo dadkii meesha ay ka soo baxeen xamar soo aadi maageen tuugiga oo ilmo kala fuugana waxay yihiin hadda kuwa ma aqaan hadda oo hadda waxaa sii madhay ka sii wakulay dagaalkii oo xagga ka dhacay oo kana jawaab u yahay dagaalka laba qof oo ku dhaawacantay oo dhinaca maxawsleyda sida wax uu soo gaaray baabuurna waa lugaha lagu gubanlahay hadda waxaa dhinaca iska dhacday ma xaqiiqi karo waa naftana la soo baxdana hadda hadda waa yara degan tahay jasiiro waa dadka sida badan waxna dhinaca oo koonfur iyo areeno gandhixii xaggiisa u baxaan waana xamar waa xamar soo aaday markay soo soo dhow yihiin ciidamo hadana oo buliis oo gurmaday iyo kuwa marka xabado badan aan noqday gelinaas soo galgalnay dhulka aan beer ka dhignay hadda aan dad aan markay soo qoyso waa xabadaha aan socotay oo salaad oo kale oo kulay hadda waa degtay baawurtii oo dhagacleydii iyo kulli meeshay ku gubnaayeen hadda waa la fasaxay hadda wadada xoogaa okay waa hadda la mari kara buliiska ka mas-uulahayo jaadka iyo hadda dambe meesha lagu arko waa laga daalay inay kulligay inay soo iyagu yelahay ma sheegay mooda laakiin qofka lagu arko waa laga maroojaay jaadka dowladda federaalka soomaaliya ayaa dalka hore uga mamnuucday qaadka laga soo dejiyay kenya kaasoo si dhumaalaysa lagu soo geliyo gudaha dalka iyadoo la soo marsiiyo xeebaha soomaaliya madaxda dowladda soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa la sheegay in shirkii shalay ay la hortageen cabashooyin ay kala qabaan oo ka dhashay doorashada soomaaliya cabdulaahi maxamed cali ayaa faahfaahinaya warkan shalay waxaa magaalada muqdisho ku qabsoomay kulan sanadla ah oo hal maalin soconayay kaas oo lagu magacdaray madasha iskaashiga soomaaliya iyo beesha caalamka somali partnership forum waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xukuumadda soomaaliya madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira safiirada dowladaha caalamka u jooga soomaaliya iyo u qaabilsanaa xogeyaha guud ee qaramada midoobay ee soomaaliya shirka ayaa u muuqday mid ay fursad u arkayeen xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda haatan jirta sida hogaamiyaha dowlad ama hogaamiyaasha dowlad goboleeda puntland iyo jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka ay dowladda federaalka ku wado doorashada dalka ka dhaceysa 2020-2021 madaxweynaha dowlad goboleedka puntland oo ugu horreeyay hogaamiyaasha maamul goboleeda dalka ka jira dhanka hadal jeedinta ayaa khudbadiisa ku soo hadal qaaday tallaabooyin ay qaadayso dowladda federaalka kuwaas oo dib u dhac u keenaya doorashada dalka waxaana beesha caalamka oo kulankaasi goobjoog ka ahayd u sheegay in dowladda aysan dhaqan gelin waxyaabo badan oo ay kula heshiiyeen isagoona ka xusay arrimahaasi sida guddiyada doorashooyinka muranka ka taagan sidoo kale arrinta gobolka gedo iyo xubnaha Soomaaliland ku matalaya baarlamaanka soo aadan oo iyagana dood adag ay ka taagan tahay firstly some of election management committee members ugu horreyn qaar ka mid ah shakhsiyaadka loo doortay inay hogaamiyaan guddiyada doorashada ma ahan kuwo maray habraacii loogu talagalay in lagu soo xulo waxayna arrintaasi walaac xoogan ay ku abuurtay qaar ka mid ah saamilada siyaasadeed arrinta labaad sida uu dhigayo heshiiskii muqdisho ku dhexmaray dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleeda dalka ka jira guddiyada doorashooyinka ee gobollada waqooyi waa in lagu soo xulaa wadatashi u dhexeeya dhammaan saamilada siyaasadeed ee kasoo jeeda gobollada waqooyi iyadoona arrimahaasi oo idil uu fulinayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi welin heshiiskaasi lama fulin honorable Cabdi Xaashi in the process nevertheless this agreement was not fulfilled finally
ugudambeen dhamaantan sidaan wada ogsoonahay gobolka gedo waa qayb ka mid ah maamulka jubbaland siyaas daraadeed jubbaland ayaa sharci buuxa u leh in ay maamusho doorashada ka dhacayso magaalada garbahaari iyadoona loo adeegsanin fargelin militari iyo mid siyaasadeedba waana sida laga rabo dhammaan maamul goboleedada kale ee doorashada ay ka dhacayso xaqiiqdii walaacan oo idil waxay caqabado iska cad ay ku yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah shirkii shalay waxa uu bannaanka keenay xifaaltanka xooggan ee u dhexeeya maamul goboleedada la sheego in saddex ka mid ah ay si toosa uga amarqaataan fila soomaaliya halka labada soo hartayna ay yihiin kuwo ku aragti ah mucaaradka madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis maxamed xasan laftagareen oo ka mid ah hogaamiyaasha sida weyn ama sida dhow loola xagliyo in uu ku aragti yahay dowladda federaalka ayaa markii la siiyey khudbadda uu ku lahaa shirka waxa uu si cad uga horyimid hadalkii madaxweyne deni ee ahaa in heshiiskii la gaaray ay qayb ka ahayd in guddoomiyaha aqalka sare cabdixaashi cabdulaahi uu hogaamiyo guddiyada soo xulaya xubnaha gobollada waqooyi ku matalaya baarlamaanka soo aadan waxyaalaha cabashada oo hadda laga hadlayo oo heshiiska ku jiray arrimaha somaliland markii la yidhaaha oo laga hadlaya annaga waa joognay heshiiska waana qoran yahay waa lahayaa madaxda dhanna waa joogeen hal maalinna meel looga hadlay ma jirin cabdixaashi baa looga dambeynhayaa guddiga somaliland way caddahay heshiiskay ku qoran tahay waxaa ku qoran ra-iisul wasaaraha soo magacaabaayo waxaa fadhiyey shirka oo qayb ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleed oo somaliland ka soo jeedo waxaa lagala tashanayay waxaa hay-adda fulinta ayaa qoreysa oo shaqadaas qabanaysa u ahaa heshiiska cabdixaashi nin oday ahoo soomaaliyeed waaye guddoomiyihii waxaa weeye aqalkii sare siyaasiinta soomaaliyeed uu ka mid yahay laakiin ninkii wax la rabay in asaga haddii loo dhiibo ay ahayd markii meesha la joogay bay ahayd in heshiiska lagu daro la qoro la yidhaha cabdixaashi ha loo dhiibo nasiib wanaag laguma qorin hadda in lasoo xasuusto marka oo caqabad laga dhigo aniga uma arki in horay loo socdaan qabaa waxyaalaha lagu heshiiyey oo dhan wax cad bay ahaayeen waxa hadda laga hadlaayo oo dhanna runtii markii gadaal loo noqdo kuma jirin madaxweyneyaasha maamul goboleedada kale ee kulanka ka hadlay waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha jubbaland axmed madoobe kan galmudug qoorqoor iyo kan hirshabeelle cali guudlaawe iyagoo intooda badan ka hadlayay xaaladaha ka taagan deegaanada ay maamulaan haba ugu darnaado madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo ku dheeraaday ka hadalka xiisadda ka taagan gobolka gedo isagoona sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin waxa uu ugu yeeray maleeshiyaad iyo jabhado ay dowladdu doonayso inay ku boobto doorashada xubnaha beesha caalamka ee kulanka ka qayb gelayay ayaa iyaga dhankooda jeediyey khudbado u muuqday in intooda badan lagu canaananayo madaxdii soomaalida ee kulankaasi qaybta ka ahaa safiirka midooda yurub ee soomaaliya nicolas berlanga ayaa isagoo caraysan kulanka waxa uu ka sheegay in dowladda ay ku ammaanan tahay in saddexdii sano ee ugu dambeeyey ee xoogga saartay amniga balse ay ku fashalantay in dalka ay ka hirgeliso doorashadii loo hanka weynaa waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid niyajab ku abuureysa isagoona sheegay in wakhti xaadirkan aan loo baahneen in khilaafka uu sii daba dheeraado oo ay tahay in dhinacyadu ay xal muuqdo si degdeg ay ku gaaraan safiirka UK u jooga soomaaliya oo qayb ka ahaa shakhsiyaadka kulankii shalay ka hadlay waxa uu yidhi waxaan aragnay kuwa xafiisyada maamulo oo faragelinaya shuruucda si ay guusha dhankooda u raacdo dhanka kalena mucaarad ayaan aragnay ayuu yidhi oo ka soo horjeesanaya doorashooyinka haddii ay u arkaan in aysan guulaysanaynin balse dhankeena waa dhanka UK waxay diyaar u tahay in ay taageerto musharax walba oo doorashada ku guulaysta haddii uu yahay madaxweyne farmaajo iyo haddii uu yahay mid kaleba ayuu yidhi safiirka UK u qaabilsan soomaaliya Ben Fander danjiraha soomaaliya u qaabilsan dowladda maraykanka Donald Yamamoto ayaa dhankiisa jeediyey khudbad inteeda badan u muuqatay fariin ku socota mucaaradka waxaana uu sheegay Yamamoto in doorashada lagu qabto wakhtigeeda islamarkaana qofna aan laga ogolaan doonin in uu sidoo rabo uu doorashada u qabsado waxa uu sidoo kale uu sheegay in heshiiskii muqdisho ay ahayd ama ay tahayba in la fuliyo taa beddelkeedana tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid walba oo ka hor timaada ambassador Yamamoto waxa uu dhankiisa sidoo kale uu tilmaamay in qofkii ay ku caddaato in uu wax ku dheelayo ay maraykanka la xisaabtami doonaan maadaama ay soomaaliya uga baxday lacag aad u fara badan sida uu hadalka u dhigay waxaana Yamamoto hadalkiisa uu kusoo gabagabeeyey in aysan marna aqbali doonin in la sameeyo guddiyo isbarbaryaacaya oo qayb ka noqdo doorashada soomaaliya
dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ayaa kulankii shalay ku tilmaamay mid ay ku garamayeen madaxda dawladda federaalka ah iyo maamul goboleedada gaar ahaan kuwooda mucaaradka ku ah dawladda haatan jirta taasoo ay ku tilmaameen in ay tahay fariin aan wanaagsanayn oo caalamka loo dirayay adbaad maasanta Cabdullaahi Maxamed Cali qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen gudiyada iska soo horjeeda oo ay kala magacaabeen dawladda iyo musharaxiinta mucaaradka فرحان محمد حسين وكترسن راديو كولمي أيام ميكروفون كلا دح قاضي داد كاسي سونو أروريي فكر كأي كاقبان magay go yusuf aadan le horta aragtidayda magarnaysa aniga qofahaana aan qabo waxa weeye iska soo horjeedka labada gudi ee doorasho runtii waxaan arkaa walaac ma taqaan ay sheego wadankan oo ma taqaan ka soo kabanay dagaal sokeeyo inuu mar labaad burbur dib u galay ma taqaan cabsideeda qaba marka labada dhinac aan fiiriyana dhinac waa dawladda wadanka matalaysi waxba ay qaldi kartaa hadii macnaha dhalin laga qabo oo ay macnaha ay sheego gudiyada dhalin laga qabo waxay ahayd maaradka in ay ma taqaan ayuu wadan ku turaaya ay macnaha cabashada qabaan ay macnaha dawladda la jaajay ay la kala doodaan oo sidii gudidaas loo bedelay calaad isku saaraan waxa ka bedelay in gudiga Soomaaliya uu calaad isku saari karaan in ay dawladda saaraan la rabeen in gudiga kala soo dhisan waxaan u arkaa midimada ku taag saxna ma aha aragtidii marka waa hala qasab in la heshiiyo qasab weyn dawladda waxa laga rabaa wixii hal ay ahayd inay keento maadaama ay dawladda ay tahay inta ugu badan ayada ay aaday qabaneysa gaar ahaan madaxweynaha waxa la rabaa inuu tanaasulaad garuu sameeyo jir uu sameeyo oo mucaarad qaraktadooda uu tixgeliyo si wadanka uga badbaado qalalaasiin dib u dhac dabo wadankan ku dhacay waxaan is leeyahay waxay ku haboon tahay ama se lagu xalin karaa in isu tanaasul la muujiyo dabcan madaxweynaha asaga ayaa ka mas'uul ah wadanka oo dhan asaga ayaan ka bilaabayaa oo mas'uuliyadda ka wasaaraya in uu muujiyo tanaasul sidii marka horeba asaga oo ku dhagnay hal cod iyo hal qof ku dhagnay uu tanaasul u sameeyay inuu sandeen hal mar aan tanaasul sameeyay haddana mar kale ma tanaasul inuu sandeen oo mar kale tanaasulo waa qodob labo waxaan is leeyahay qoladan mucaaradka oo maalmahan ku shiray hotel jazeera ayana in ay tanaasul sameeyaan oo aayaha dalka ay u turaan shacab haddaynu nahay marna ma aqbalayno gudi doorasho oo dawladda ay wadato iyo gudi doorasho oo ay wadato mucaarad wax kale shaqeyna maaha macnaha meel uu socdo lama arka in la yiraahdo gudi doorashada magacaabayna anaga gudi doorashada dawladda ay magacaabaysa waxa wax shaqeyna maaha de nabadaan aynu haysan intaan yar dad baa dhiig maal iyo muruqi maskax u soo horay ilmo adeeryaal adinka dad mukeef ku jirtaan dad baa qoraxda ku dhididaaya hooyo baahan lacagta laga soo qaadad mukeef kulu jirtaan waxaan leenahay hadana anaga bulshadii gobolka Banaadir tana bulshada gobolka aan Banaadir ku nool sideeda horta anaga waxa waaye alaad nooma fiicno labada gudyo soo horjeedan waxaan dhigi lahaa midba midka kale u tala suro waayo dawladdu waxa laga rabaa iyada inay waaye iyada madaxdii ahaa iyada dawladdii ahaa waxa laga rabaa inay si oo muxuu ahaay midaysan wixii jiro ama dhibki jiro caqabada jirto wada xaliyaan waayo dagaal waxa waa wiil ku dhintay wiil kuma dhasho nooma fiicna labada qolo hadba mid iska soo horjeedo nooguma jirto waxaan leenahay la isku tala suro waayo anagana dana noogu jirto ninkana dana noogu jirto mana anfacayso dhibaatada jirto waxaan leeyahay ilaahay ka cabsada isku tala suro waxaan leeyahay dawladda iyada dawladdii qolada cabashada tabanayso oo cabanayso waxaan ka codsan lahaa inay gobol nabadeed u fidiso oo ay la wada hadasho miiska wada hadalka wixii jira oo khilaafaadaha lagu xaliyo waayo taas hadda noo wada ayagana dan u ah anagana dan noo ah aragtidii marka ka dhiibto waxa macnaha madaxweyne farmaajo u sheegaya wadankan oo dhiga soo daatay dad aan macnaha naftooda ku waayay marka waxaa leeyahay inuu maxamed abdullahi farmaajo qaladka wadanka ku wadi inaa iska deys wadanka meeshan ummada soomaalida ugu daawaneyso shalay waa lagu soo banaanbaxay marka sida gacmaha lagaaga qabtay oo wadankan kor lagu soo qaaday waxaa laga rabaa inaa saas xilka u dhiibtid si sharaf leh magaceedu waxaa la dhahaa maxamed cabdiftaax cumar iisay doorashadu waxaa xaq u leh inay soo abaabusho gudiga iyo abaabulkaasi dowladda federaalka soomaaliya iska leh ayadaana xaq u leh anaga waxaan dowladnimada aan u suubsanay oo kala dabeen iyo abaabulka dowladda iska leh wixii doorashada tan ah iisay oo mucaaradka dowladdu waxay dhaliilisiin gudiga oo ay dowladda soo magacaawday haddii san dowladda gudi ay soo magacaabin yaa soo magacaawlaya dadka ganacsatada ma aha sida saxda dowladda federaalka laga rabaa
barnaamijka doorashada doorashada hadda ay u socoto waa basii mucaaradka marka uu qof iyo cod ay dawladda ay sheegay isoo abaabushay ayaa ka hor imaaday oo diiday ma dhici karto ayaa isaga dhibaatooyin si uu qeylinayeen kadib hadana hadartaan inay dhahaan isag doorashadii hadan midan kale oo isaga dulduban hadan inay ka hor imaadaan saxmaan tii horeedo oo qof iyo codka ahayd ay diideen hadan midii dadbanaad meel oo loo raac malee mucaarad qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayay ahaayeen Puntland markaan hadii aan eegno maxkamadda sare ee maamulkaas ayaa si rasmi ah u mudaysay dhageysiga dacwad la xiriirta sax ahaanshiyaha xilka xayuubinta lagu sameeyay 8 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland maxkamadda sare ee Puntland waxay dhageysiga kiiskaas u mudaysay 10ka bishan December oo ku beegan qamista toddobaadkan kadib markii xildhibaanadii xilka xayuubinta lagu sameeyay ay gudbiyeen dacwad la xiriirta kiiskooda xildhibaanada xilka laga xayuubay waxay kala yihiin Cabdi Jamaal Ismaan Maxamed Saleeban Faarax Ciise Cabdi Qani Abshir Jaamac Muuse Saciid Xasan Maxamuud Maxamed Barre Cabdi Casiis Saciid Maxamuud iyo Maxamuud Axmed Caalin xildhibaanadan ayaa ku eedeeyay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaas Cabdirashiid Yuusuf Jibriil in ay afduubteen howlaha baarlamaanka iyo shaqooyinka ay qaban lahaayeen guddiyada baarlamaanka Puntland. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale tibaaxay in maxkamadda sare ee Puntland aysan doonayn xilligan cid ka aragti duban oo sheegaya dhaliilaha maamulka taabadalkeedana waxa ay doonayaan bay yiraahdeen in aan lala xisaabtamin oo wax walba uun indhaha lagala socdo. Dhinaca kalena maamulka Puntland ayaa magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe waxay geeyeen ciidamo dhaqan geliya amar uu maamulku soo saaray kaasi oo waa sidii xal loogu heli lahaa sicir bararka ku dhuftay Puntland. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan soo koobay. Waxaa maalintii shanaad xiran suuqyada magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamulka Puntland kadib markii ganacsatada ka howlgala suuqyada deegaanadaasi ay diideen inay qaataan lacagta shilin Soomaaliga ah. Diidmada ganacsatada ee lacagta shilin Soomaaliga ayaa timid kadib go'aankii ka soo baxay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo loogu soo horjeeday in kastamka canshuuraha iyo dekedda Boosaaso lagu qaado lacag shilin Soomaali ah. Ganacsatada ayaa iyaguna diiday inay wax ku iibsadaan lacagta shilin Soomaaliga ah, taas oo keentay in dibadbaxyo kalan ah ay ka dhacaan magaalooyinka Puntland oo loogu soo horjeedo amarkii ka soo baxay Puntland. Waxaa maanta aan shaqeynayn suuqyada magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso iyada oona maalintii shanaad ay xiran yihiin, waxayna u muuqataa in weli Boosaaso aysan ka dhaqangelin go'aankii Puntland ay ku jaangoosay sarifka dollarka oo isla shale ka dhaqangelay magaalooyin ka tirsan Puntland. Qotobyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa maanta lagu daadiyay suuqyada magaalada Boosaaso si loo socodsiiyo qaadashada lacagta shilin Soomaaliga ah oo maalmihii u dambeeyey laga diidanaa magaaladaas. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Boosaaso ka socday bannaanbax looga cabanayo sicir bararka, isla markaana loogu soo horjeedo go'aankii Dani uu ku amray in kastamka iyo dekedda Boosaaso aan lagu canshuuri karin lacag shilin Soomaaliya. Maalin ka hor ayaa maamulka Puntland wixii jaangooyeen sarifka lacagaha qalaad iyaga oona lagu amray bangiga dhexe ee Puntland in halka doolar uu ku sarifo lacag gaaraysa 35,000 oo shilin Soomaali ah, iyada oona la sheegay in ciddii ka sarmarisa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay cafis u fidinayso muwaadiniinteeda ka tirsan Al-Shabaab haddii ay isku dhiibaan ciidanka amniga ee dalkaas. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray. Wasiirka amniga Kenya Fred Matiang'i oo maalmihii ugu dambeeyay socdaal ku mareeyay deegaano ka tirsan dhulka xeebta ee dalka Kenya ayaa waxaa kulamo uu la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska, hoggaanka diimaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo diiradda ku saarayay socdaalkiisa sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa in ay ku biiraan kooxaha xag jirka, looguna dhiirigelin lahaa in ay laba jibaaraan horumarada ka socda dalka Kenya sidii ay u garab istaagi lahaayeen. Fred Matiang'i ayaa waxa uu muujiyey in dowladda Kenya mar walba ay diiradda saarayso sidii dhalinyarada loo garab istaagi lahaa, isla markaana dalkooda loogu muujin lahaa in ay wax walba u qabtaan oo ay dhalinyaranimada uga faa'iideeyaan, isla markaana dhibaatooyinka xagjirnimada aysan ka qayb qaadan.
وعنا فريد متيانجي وبلان قادين لان يرادا حق جرن مدى ديبو غصو لابتا غارهان كوحدة الشباب ان دولد كينيا ايسو دوين ايسو اي شقا عبور او سمين دون تو برو حرفاديدنا اي دولدو ديار او تهين ان اي كو كالميسو سي اي او سي انبقادان نلشو دعاديقا دالين ربضان او كينيانا اي اللا امين سيهي ان اي كو بيرين كوحدة الشباب كواسي او انتو دبادن كوان دعودا ان اي شقوين واين كدي مركي هيرر كودا وحبرشاد اي دمستين يدونا الشباب اي ويررك لدوان كجيستان قداء دالك كينيا عدنا دولد كينيا يا وحا اي كودي رنيسا ان لن يرد اي امو جيسو ان دالك دالكود او يحي لو نباهن يحي ان دبات دي سايسان كقيب قادن هذا الكنسي وحاو كسو آذيا حل الدولد دا كينيا دور جير او هوري اي كوعل عليسين ان اي سو دوين اي سو دان يارد حق جيرني مادا كوبيري اي دلكو دا دونيا ان اي ديبو قصو لابتان كوا او فكر كي حق جيرني مادا قبيهان باي ساقب بحيا مصلح ابو كرحاجي راديو كلمية نيروبي كور كاسي دون كردك ساني سانا و كي ان ان مقدشو محكمه سره ee dalka Iran ayaa taageertay xukun dil ah oo ay hore maxkamaddu ugu riday wariye mucaarad ah oo lagu eedeeyay inuu abaabulay rabshado dalkaas ka dhacay 3 sano ka hor afiyan u hadlay waaxda garsoorka dalka Iran oo yiraahdo Qulaam Hussein Ismaaciil ayaa sheegay in maxkamaddu sare ay ku raacday maxkamadda kacaanka go'aanka dilka ah ee lagu riday wariyaha mucaaradka ah ee Ruuxullaah Hisaam afeenkan waxa uu sheegay in wariyahan uu xoog badan galiyay kicinta bulshada isaga oo adeegsanaya baraha bulshada sanadkii 2017kii waxaana rabshadahaasi ay sababeen qasaare nafeed qareenada u doodayay wariyahan ayaa sheegay in ay raacfaan mar kale ka qaadan doonaan go'aankan Umar ugu dambeyntiina farxiyay talaal loogu tala galay daweynta xanuunka coronavirus ayaa maanta lagu bilaabay dadka Ingiriiska ah waxana qofkii ugu horeeyay ee talaalkaan qaatay gudaha Ingiriiska uu noqday haweenay 90 sano jir ah oo la yiraahdo Margaret haweenaydani ayaa la muday irbad talaal ah waxana ay mar laba talaalkan oo kala qaadan doontaa toddobaadka dambe dawladda Ingiriiska waxay sheegtay in ololahaani maanta bilaawday qorshihiisu uu yahay muddo in markaasi la qaato ama ay qaataan dad gaaraya 4 milyan oo qof oo talaalkani si guud dawladda Ingiriiska waxay qorsheysay in wajiga koowaad lagu tala galay ama markaasi lagu talaalo 14 milyan oo qof oo dalkaasi oo dhana hogeyaha caafimaadka Britain Matt Hancock ayaa sheegay in dadka Ingiriiska looga baahan yahay inay talaalkani qaataan maadaama uu waxtar weyn u leeyahay ka hortaga xanuunka coronavirus